صومالي وحليدين عربينيا بين عاونايا كلميني ذن برتان وإذا نوقا عواني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنو وناكسين دمانتين ملكستو آجوكتان كسور دواذا مركلاية بربار سما چانال او آنو هاد يجير إدين كسو قد بينو برنامج يدا كسابسان بربارين تايا تربية دو وناكسين اي عرور تا هاد دي آد نوغو عصب تهي سبسكرايب سارسي آدو غم بيد نقطة سحاب تا نوغو حران هاد دي آد هرون نولا چوك تاي واتكم هاد سان تهي غم بلايل كفورو سي آد أولا سعوتو هاد با برنامج يدا عصب ee aanu soo gelinno markan iyo mowduuceena waxa aynu ku soo qaadanaynaa sida caruurta loo baro in ay ilaaliyaan sirta guriga si kasta oo dadku u leeyihiin qaraabo saaxiibo dad isku dhow haddana waxa lagama maarmaan ah ama muhiim ah oo noloshu ina baraysa in reer kastaaba uu xaq u leeyahay siro u gaara ama arrimo u gaar ah iyaga qoys ahaan. Iyada oo la tilmaamo in qoysba qoyska uu ka xafidi og yahay siraha dhexdooda ah sida aabaha hooyada iyo caruurta siraha guriga dhex taala ama arrimaha iyaga ka dhex dhaca sida ay u xafitaan in uu yahay reerkaasi mid jiritaankiisu ka waaro ama ka wanaagsanaado reerka had iyo jeer sirihiisu ay bannaanka yaalaan ama cid walba ogaato. Haddaba, sidaasoo ay tahay, waxa muhiim ah in qof walba uu caruurtiisa baro in uu ilaaliyo arrimaha qoyska u gaarka ah. Marka aynu sheegayno ama ka hadlayno siraha qoyska, kama wadno in ay yihiin siro waaweyn ama arrimo khatar ah oo reerkaasi ka dhex dhaca ama ay sameeyaan. Hase ahaatee, waxa aynu u jeednaa waa noloshooda maalinlaha ah. Iyo waxyaabaha iyaga dhexdooda yaala. Tan koobaad waxa ay noqonaysaa in waalidku uu ilaaliyo sirta caruurta iyaguna si ay u ilaaliyaan taada iyo ta qoyska. Waxa laga wadaa in badan aynu waalidka ku aragno iyaga oo uga sheekeynaya qof u yimid ama qof ay telefoon kula hadlayaan waxyaabaha caruurtu sameeyaan iyago oo markaasi waalid ahaan u arkaya wax iska maad iyo qosol ah. Balse taa beddelkeeda caruurtu waxa ay u arkaan in sirtoodii ogolaansha la'aan la bixiyay. Iyaguna ma noqon doonaan qaar sirta, qoyska iyo ta waalidka midna ilaaliya. Tan kale, iyada oo aanay sideedaba habboonayn banaanayna diin ahaan in laga hadlo arrimaha qof aan markaasi kula joogin ama waxa aynu u naqaano xanta ayaa haddana waxa mamnuuc sii ah in caruurta dhexdooda lagaga sheekaysto qof aan markaasi goob joog ahayn. Taasi waxa ay sababaysaa in ay caruurtu u qaataan in dadka oo dhami ay ka sheekeeyaan siraha dadka kale iyo qoysaska kale waxaanad ku arki doontaa iyaga oo ka hadlaya reeraha aad u tagteen arrimahooda ama adiga arrimahaaga uga sheekeynaya caruuraha iyo dadka aad u tagteen oo kale. Taasina waxa ay ka keeneen waa mid ay adiga ka arkeen. Markaasi waxa habboon in aad joojiso in aad caruurtaada cid ku dhex xamato ama qof kale kula dhex sheekaysato idinka oo ka hadlaya qof aan meesha joogin. Dhinaca kale, si kasta oo caruurta ay habboon tahay in loo baro in ay sirta qoyska ilaaliyaan, waxaa lagaaga digayaa ama aan bannaanayn in mid waalidka ka mid ahi uu caruurta ku yiraahdo arrinkaasi ka qariya waalidka kale. Tusaale ahaan, haddii hooyadu ku tiraahdo arrinkaasi ha u sheegin aabo. Taasi waa mamnuuc, waxaanay ku abuureysaa aamin darro weyn. Waxaanay baranayaan beenta, waayo waxa ay arkayaan waalidkii oo wax kala qarsanaya
iyaguna waxa ay noqon doonaan qaar ka qariya arrimo badan oo noloshooda ku saabsan oo ay habboonayd ama ay ahayd in aad wax ka ogaato. Sidaa awgeed, haddii labada waalid aanay ahayn kuwo wax walba isla wadaaga, waa in aanay caruurtu haba yaraatee arrinkaasi dareemin. Intaasi ayaan ku soo gabagabayn doonaa markan iyo mowduuceenna. Waxaan rajaynayaa in aad wax badan ka faa'iidi doontaan. Haddii aad ka heshay like saar, sii share garee si u gaadho dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Mahadsanid. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tagayaa. Salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu.